madaxweynaha dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Sharif Xasan oo sheegay in yeegeeka kulan waliska kuwaydiyay waana la dhiirigeliyay in soo bii xulka banoonaga lugta ee dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kulankan yamee ba geeka GoPro kaayana wasiirka iyo wasiir kuugeenka ciyaaraha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaan iyo wasiir ku tirsan dawladda federaalka Soomaaliya hanasaha ku galan deegaanada dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kulankan geeka ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waana la ka dhiirigeliyay dhalinyarada iyo ardayda dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya yamee baan ka horintii ku hadalay wasiirka iyo wasiir kuugeenka ciyaaraha dawlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya waana isu ku hadlay muhiimadda la to kulankan iyo qaabka iyo markaas aan ka diyaar garoween kulamada hadareeran qaabkooda xasuusnaa xamuusan aanan akiin u tagin qaabkooda ama ehladooda ama qofna dhaxay ku geeriyooday kulligood u taagnaa tobanka bilood u taagnaa sidii loo heli lahaa tiim waqti dheer geli kara waqti dheerna mateli kara koonfur galbeed marxaladaas markaan kasoo gudubnay bishii juun 2017kii waxaan bilaabnay marxaladii labaad oo ahayd ururinta iyo tirokoobista ciyaartooyda ama resoursiga aan haysano oo soo baysa ayadoo aan bays ama sadi kaga dhignay saddex qodob koob in ciyaartooyga uu yahay ciyaartooy taarant leh ama hibad leh oo ciyaari kara ama xirfad ama farsamo fiican leh labo inuu yahay reer sodwaysti saddex inuu yahay ciyaartooy u heelan inuu dowlgoleediisii matalo una diyaara ilaahi mahadiis waxay inoo suurta gashay shaqo dheer kadib in macalinka oon aad u mahadcelnahay macalin geele isagoo inuu u istaagay inuu guto hawshan adag oo runtii annagoo aanan inta badan la joogin aan dareemayno culayskeeda iyo daalkeeda bishii agoosto wuxuu soo aaday shabeelka hoose wuxuu ururiyey ciyaartooyda heerka labaad ee qaranka dheela ee sogoys kasoo jeeda gaar ahaan shabeelka hoose ku abtirsan laba jeer ayaa waxaan geelinay baydabo ciyaartooy mataleysay shabeelka hoose waxaan keenay bakoor sidoo kale ciyaartooyaan ka keenay tababar bil socday kadib macalimiintii waxay ka soo reebeen tirada aad ujeedaan ee 22 ciyaartooy ee mateli doona koonfur galbeed xildhibaan idris abdi ala dactar iyo xildhibaan abdiasiis laftigreen iyo ballanqaada ansuubiyan xulka qaranka dawlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya shaksi kasina uuse sheegay intiyo la garab surinyin heel i hoola ayaaryahan weynaa oo qaranka soomaaliya dheeligeeda cabdullaahi baylax yuusuf kulley geela iyo ciyaartooyda qaabsho kasaaya baylaxa dheraay madbacadda qaranka ee dheeraay heer qarane balo ballan qaaday garoonka baylow tiimsi bisow oo xataa sheeno doona bay lahaa iniiskii laka awaru doona iyo katiifad yaatiya anagata oo garoonkaas qeybo jeegidan macnaha haatoy meel xataa jaamac fayla deelu karo bay lahaa jimicsi lagu suubi karo meel oo dabaal dabaad may lahay bay dhawsteen madaxweynaha ku xusnay filahani kuqaaday filintaa kuqaaday tv may lahay marmaaya ciyaartooyda koonfur galbeed wixii annaga nagala dhabay waa kusoo baxaynaa wixii inta iska reebaa rayaa kusoo baxaa waynu dhiirigelinaynaa haddii dhaqaale ay tahay hadday taageero tahay hadday gargarbistaag tahay haddii ay wax kasoo noqotoba waan idin garab taaganyahay koonfur galbeed laakiin waxaan idinka rabaa inaad adigkana ciyaartiini iyo wanaagiini iyo sharaftiini iyo karaamadii koonfur galbeed aad soo celisaan
intaas waxaa dheer sidii weydiilyaanada ay sheegeen aniga waxaan ballan qaadayaa dhiirigelintii ugu horreysay ninka ugu horreeya oo goolka ugu koobaad dhaliyo koob ninka ugu horreeya gool ka dhaliyo waxaan bixinayaa lacag kun doolara goolka ugu horreeya ninka dhaliyo kunkan doolar asaas kale wasiirka gacanta ka saaraa. Khudbadooyinkaasi ay ku reed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Sharif Xasan u sheegeen ya sheegay guulaha ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadii ay sheenan inay ka faraxa doonaan dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka dadka runtii dadamo fahamsan ayaaro iyo ku hadalan ayaa meelere adkaado leba ayaa feelaan marka ayaa feelaan in adaab iyo sharafba idina ka rajee beneleelkarib inuu sheego doonyara qaamisina runtii wasiirka iyo wasiirkuxigeenka iyo hidhawaanida oo qaabay mafrudu sharaftana geedeeda kumaha naga mahadiraha mas-uuleen banaaniinta oo sida sharafta leh mar walba garab sida Koonfur Galbeed runtii mahadirin binaanid ka ku midna gato daftana wadiyada ee isbarane marka awleen rajeeyay dadan bana iyo geesina mu badaro tiin kusen ee la ma magana dadan naas duugule hunti walde ro riyada naas duugule dadan tiya war suurta gal ba habaya dadan marka ay aan mar ku fikir ka dhawaadan mar ku fikir ka hadii la bedo ay marka way ba rajeeyay dadan intii la hayne ziyadeeyo runtii dowladda Soomaaliya ee ku meeshay maray taalada way raadiyeen haddii la diibkii oo dhibaato dadku sheegeen inay u baaqaan dareerada ay astaydu wada baaqay guuli iyo sharaf aan raadiyeen fadli bedel lehna ayaa aan lahayn oo dhidid bayro way raadiyeen ayaa tiyaar ayaa taariikhii inay nagta taariikhda ka galan onon zamanka la doonay taariikhda ka galay faran dadweynaha reer heshiiska dowlad Koonfur Galbeed oo baahweynta ah wali qod sidee maalinta sabtada dhammaantii oo wali dayuraha raa koran wali halluga ay koran wali beelka degan inay karo sidii barakadiga way ku staasay laakiin suur ruugiyo se koro koyo ay inay sharaftay suur ee Koonfur Galbeed lan faraa waxa ka saarsan marka dadana inta badan ka dhigay kuma lahayn sidii geesigelinta iyo sharafta la yoo qadaran ummadu wali fuuha isla roobta wala ka tartan mas wala ka tartanta awal bulis guulaysiga fara marka ina ayaan guulaysiga war go fuqul bal guulaysiga eedada feelo sharaf ruqan ma wada qoysa marka hadwaad ba sharaftee leeka dheefada nooc kastee adiga taageerada haddii lanki ay aragtay geesigelinta sarta haddii lanki ay aragtay naftisii suuday wala xusuusiyada dhammaantay ee isbalmiyana sabtiga ee balagada ee geesigelinta dadkaasi waxaan guuraha koobnaa rajje insha Allah ay aragtay wali fudayna ay dirigne joogtay umraga koroobadii oo koobada isna koobada kiyaalana waa isu door walti Abdirsaq Edib da Abdirsaq Lucky TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya beledka Hamar.